بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. وغرين وحن رباه إن هلكن كسلامه مدة صوماليات إن الدعوان إيسا أما إن دقي سنة إيسا وحن هلكن شركة وقبناي أما وربحنتنا أن رباهين أن دادك صوماليات لو ذاقو إن أن أعد إنه إن عشورتي دولدو أي سور ركتي إن أهاي عشورتك قدستة وأهاي عشور رنتي horaba loo qaadi jiray siyaabo kala duwan dawladdu ay u qaadi jirtay laakiin hadda la casriyeeyay in doodo iyo su'aalo ka soo noqday oo ganacsatada ay soo celiyeen inaan go'aamadii ka soo baxay halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaago waxa maalmihii ugu dambeeyay socday wadahaajood u dhaxeeyay dawladda iyo ganacsatada oo ah in dadka inta badan عشر بحياشة سؤالها هاس يدوده هاس أو وشيء كله دون صامري وزارة المالية ده كسب بلابمي وزارة المالية ده كنت فاهين أدو دير كسي سي جناح ستة ده عشرتها يعني نوع هذا يقاب كله قاضي يفرس ما هان سيد الله فضينا يو يجناح ستة ده أرنتي أوليسيو عشرتها كب أحسن سويتش دي oo qoran oo maxaan ku jiraa faahfaahsan dawladda u soo jeediyay kulamadii halka ka soo bilaabmay oo soo maray marxalada kala duwan hay'adaha kala duwan ee cabashooyinkaas qorsheysay la iska arkay ee gaaray halka u sareysa oo madaxda dawladda ogtihiin madaxweynuhu maanta inuu ka hadlay ee caawana halkan ku soo gabagabobay kulamadaas iyo wadahadalladaas oo ra'iisul wasaaruhu kulan oo shir gudoomiyay oo u dhaxeeyay wakiilo iyo dad matalayay ee ganacsatada cabanaysa ay halkan ee caawa ee wada hadal dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambeystii lagu gaaray waxa rabaa marka go'aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay in dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada la wadaago waxa lagu heshiiyay in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen ay dawladda la soo wadaageen ay dawladdu xalliso si degdeg ah u xalliso waxaana dhawaan soo bixi doona qaraarada dawladeed oo dhamaan cabashooyinkaas lagu fardaaminayo lagu xallinayo ra'iisul wasaaraha ayaa gudoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas waxa kale oo aan runtii xoojin doona ka shaqeynayna in dhammaan waxyaalaha la xiriira arrimaha maaliyadda ee la mariyo hannaanka maaliyadda ee dawladda taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bishaareeyo in safgaradkaas ganacsatada iyo dawladda dhexmaray oo sida ku soo gabagabobay waxa dhanka kale iyadoo la isku afgartay ashuurta gadista ee dawladdu mudaysay bari oo 18 in la qaado iyadana isafgarad laga gaaray sidii dawladdu u mudaysay ay baritoola ku bilaabanto si habsami u socda lagu bilaabo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho cashuurtaasina u baxdo marka shirkaas runtii guul buu ku soo dhamaaday labada qadiyadood ee meesha yaalay labadaba waa la isla fahmay cabashada ganacsatadana in la xalliyo oo meel la saaro cashuurtuna sideedu u bilaabanto taas intaas aan rabaa inaan ku dhaafo waxaan jeclahay sidoo kale fursad inaan uga faa'iideysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dawladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushush u kala geliyaan shacabka iyo dawladda ay u tafsiireen koow cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco waxa hadda ay soo kordhisay dawladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hannaan danabaysan oo elektroniga cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo kaliya marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato oo business wax ka gato ama meherad wax ka gato waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray laakiin hannaan cusub lagu qaadayo ma jirto
عشور أما عشور أما خدمتك جو عيسه لبده قف أنا وحبك لجدنا هين أو حس العاج صدري يا أما يسطور يا أنا قط إيد هبين يسقطور أنا أما إيد في سي يسقطور أنا أما على ده هلا متكع يسقطور يا وعشورة أصارن مجرد وحنقلي يضل له مركان هبل أتقف طوره يقف كاس يقف صي طوره يقف كلام صي طوره أنت بالعاج بالعاج شريعة وحكي شرا مجرا وعشورة أصارن مجرد وخدمة أصارن مجرد وحكلوا يلا عن ربعين عن افتيميو إن جنا عصت هذا قد إن على بعضها شملة أما بدأ عضها شملة ده إما هردك على أو جنا عصية وحكي قدر أو حكوك على قدرنا يلا بدأ كونتو جنا عصية ده أوفر إن إمرجنت كلوا يقانو أما ولد كلوا يقانو يلا نوح عشورة وكبر عيسام يشوفته طاوح الله وقول تلاقي لي دورد دو وقول تلاقي شيء إن لقف ضضيعه إن أنقف كلا بشر العشورة sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda Soomaaliyeed la dhirigeliyo wax soo saarkooda oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadaan ganacsatada ka gadaan aan cashuur laga qaadin taasna waxa rabaa in ay dadka Soomaaliyeedna saw ogaadaan waxa kale oo yana muhiim ah qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana qofka lacag ugu jirto koontadiisa hanqato wallet ama account ama merchant aan wax macaamilada ama transaction isa sameeynin cashuur kama go'ayso dad waxaan maqlayay rabaa in ay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda hadii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dawladdu wax ka goosanayso wax ka jira ma jiraan qofka lacagta account-kiisa ugu jirta ama account-kiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysa marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyay oo ah 100% shan ay ka go'aysa kaliya qodobadaasan rabaa inaan iftiimiyo dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan waxa sidoo kale jecelahay inaan u mahadceliyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyasha cashuurtu waxay muhiim u tahay dawladnimada ee laf dhabar u tahay amniga ee laf dhabar u tahay adeegyada dawladdu bixiso ee waxbarasho leh ee amni leh ee caafimaad leh ayaa waxbarasho u tahay ayaa muhiim u tahay waxa ogtihiin lacagaha dawladdu qaado dawladdu ma laha safe meel ay wax dhigataa ma jirto lacagsta oo dawladda soo gasho suuqay dib ugu noqotaa ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa laf dhabar bay u tahay marka sidii awal ba dadka Soomaaliyeed ee goobta caadada u ahayd inay dawladda u garab istaagaan garab istaagaasan ka filayna wada shaqeyn baan ka filayna waxaan ka filaynaa in cashuurta si hufan loo bixiyo dawladdana waxa ku waajiba in cashuurta dadka ay ka qaadayso u maareeyso sidii aad u maareyn jirnay ee ahayd si hufan oo transparent ah wakiilna aan ka nahay wixii dadku bixiyaan inay meesha ay ku baxday iyo qaabka loo maareeyo ogtiin nam systemka aan dhisnay ayaana laf dhabar u ah inay daahfurnaan iyo isla xisaabtan u dhaco waxa kale oo madaxweynuhu maanta ka hadlo rabayna inaan si dul istaago marka cashuuraha la qiimeynayo qofku waxa uu gaday had iyo jeer la qiyaas baa lagu dul dhisi jiray waxa taasi keenay jirta in qofka ama la dulmiyo ama isagu uu dawladda dulmiyo oo wax yar sheegto waxa laga baxaya culaysyadaas dadka cashuuraha ka shaqeeya iyo ganacsiyada u dhaxayn jiray qofka wixii uu gado ee xalaash ah ee la hubo systemku been ma sheego ayaa cashuurta lagu saleynaya marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa guuliyo gobnimo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh